Don't say died. Say passed away. He passed away 2 weeks ago. My brother passed away. Don't say fat. Say plus-sized. And I slept with a plus-sized woman. Follow for more. Hi guys, waxaad ku soo dhawaataan barashada luqadda Englishka ku soo dhawaada. Waa maalinkii labaad aan soo basgareynayno Englishka after Ramadaanka kadib. Maanta waxaan baranaynaa wuxuu leeyahay don't say died amba dead. Hadihin macnaa wuu dhintay hadihin say waxaan adaa passed away. You can say like that, passed away. For example, wuxuu leeyahay my mother passed away 2 weeks ago. My mother hooyadeyda passed away waxay geeriyootay 2 weeks ago, laba isbuuc ka hor ay geeriyootay. Wuxuu leeyahay he passed away yesterday. Wuxuu dhintay shalay ayuu dhintay. He passed away yesterday. Wuxuu dhintay shalay ayuu dhintay. Wuxuu kaloo leeyahay don't say fat. Don't say fat. Fat hadihin say waxaa dhahdaa plus-sized. For example, tusaale wuxuu leeyahay marka I slept waxaan la seexday with a plus-sized woman, naag buuran. I slept with plus-sized woman. Waxaan la seexday naag buuran. Contact me, ila soo xiriir please fadlan to learn sad u barato Englishka by online sad ugu barato. Wallahu a'lam. Waxsan fi amaanillah.